shir u dhexeeya taliyaasha ciidamada amniga gobolka Banaadir sida booliska nabad sugidda iyo maxkamadda ciidamada ayaa Muqdisho maanta ka dhacay. shirka ayaa intuu socday waxaa looga hadlay isku dhaca degmooyinka Muqdisho ku dhex mara ciidamada amniga iyadoo taliyaasha halkaas lagu diray digniin culus. waxa ayna maxkamaddu sheegtay in saraakiishii ciidankoodu dagaalama ugu horeen iyaga la xisaabtami doono. taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir General Saadiq Umar Xasan ayaa ka warbixiyay ujeedka shirkan. waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo gudoomiyaha maxkamadda shirkan wuxuu ku saabsan yahay kali ah maxkamaddu inay la hadasho sarkaal walba iyo ciidan walba oo ka shaqeeya gobolka Banaadirna ay gaarsiiso awaamirtaas oo isna noo koobnaan maanta kadib wixii dhaca marka anagoo wada joogna oo maxkamaddu in la hadashay oo nin walbaaba nin uu og yahay wax ka horeeya ayaan maxkamadda isla aadaynaa. gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa digniin culus u diray ciidanka nabad sugidda iyo kuwa booliska oo maalmihii dambe Muqdisho meelo kamid ah ku dagaalamay. waxaa loo diray ayaga inay amniga sugaan in la dagaalamaan amnigayba lid ku tahay ma aha inay xataa iska afariisteen ma aha iyaga amni daradii sameeyay ka dhiganta. taas daraadeed ciidanka iyo dadka dagaalama kaliya mas'uuliyaddu ma taabanayse waxay u gudbaysaa saraakiishi wax ka qaba waayay oo gaarsiiyay ilaa ciidamada inay ka dagaalamaan ay u gudbaysaa. markaasi waxaa imaanayo in la xiro sarkaalkii iyo ciidamadii dagaale, waxaa imaanayso in la maxkamadeeyo, waxaa imaanayso ciqaabtii ka dhalatay maxkamadeyntaasi ee sharciga ahaydna inay mas'uuliyadooda dusha u ritaan. arrintu waxay aad u sii daran tahay kulushahay oo aanan marna cudurdaar yeelanaynin markii ay jiraan gurmadyo labada dhinac sida cadow in la dagaalamayo kale inuu gurmad yimaado oo la dhahaa nin anaga ciidankeena ka tirsanaa ciidankaasi wax yeelay inta la dhaho la isku soo gurmada oo la dagaalamaa. taasi waxyaabaha aanan naqanaynin wax cudurdaar yeelanayay ka mid tahay. waxay idin sheegaynaa marka koowaad arrintaas horta inaad qodobkaasi hoosta ka xariiqdaan. saraakiisha xukuma ciidamada waa inaad ciidankaaga ka adkaataa, waa inaad ciidankaaga kan xun ka qabataa oo dhahdaa kan ciidan ma naqa kare ka saara dhahdaa. hadday ciidamadu dagaalamaan saraakiishiyo joogto ayagaa la xiraa, iyagaa la maxkamadeynaa, iyagaana ciqaabta ka dhalta qaadaya. magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxaa ku dagaalama ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya sida booliska nabad sugidda iyo militariga kuwaas oo geysta khasaare dhimasho dhaawac leh oo soo gaara dadka shacabka ah.